السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والليال الله سبحانه وتعالى وحويدي سينا بأسماء الحسنى وصفاته العلى إنه ولا لهنا دواتي سن إنه رب خير وضطه إنه شي ولا ليال وحنجعل ولا ليال إن أحير أن كهذا المفضل اللي قصد قدي إلا ذهي قصص يرنا أن يدفر تابتو سي أن إن شاء الله تعالى قف والبانا جنة جميدة وأدق ديبو إنه صدق ذا بحيو حالي الرين باتشري وآذو حنو سنة حنو حقودعي ونها نيكاس مركا وحاوا حاليري ودنهاغا إيه توبوين كبيغا قادي جري اما كسو قادي ودنيه با اسحري مركو حدو باهانتا ان لو قالو ودن كي وجوغينا وحاليري ودن كا لو قوما قلي كاري وحد سميسا ان ودن مدا مارت يوروبتا ميد كميد ايمو وديغي وحو ايمي ودن كا جرمن ويك دختر كي مركو لو كلمي دختر كي ايا وحو كويري ان حدو باهانتا ان لو قالو قالين كان نو 50-50 وحلقيا ان هذا نولانين مركو حد سميسا إيه ديلا صعو markii ka odayga nin dini muslim buu ahaa oo deema lagu lahaa iyo uu jiclaade wuxuu ahaa nin jicli reerkiisa inuu soo macsalameeyo wixii bal waxay raqtiisii aan reerki u noqdo aan mar soo macsalameeyo wixii deen lagu lahaa aan bixiyo reerkii ku noqday waxay markaa jidka markuu ku soo jiray ama ku sii jiray oo reerkiisa u socdo oo xaal yiri meel yar oo kawaan ayuu soo maray markaa oo hilib lagu galo wuxuu arkay markaa hooyo banaanka taagan oo dulufaysan oo dhibaato badan iyo haraad ka muuqdo hooyadii buu markaa maxay sameynaysaa markaa maamaduna xaal yiri waxay aruurinaysay lafaha maaragtay ka dhacdhacay dadka iyo lafaha maaragtay dadka waa maaragtay meesha ay iska leeyahay tuur soo turtuureen oo bisadaha ay u turaan ay waxaa limaamadaas way aruurnaysay odayga intuu yaabay buu u tagay islaantii haweeneyda wuxuu rabaa xaq u qasbay inaa lafaha aruurisid haweeneydu waxay tiri laba sano muddo laga joogay laba sano caruurtiidii ama gabdhaheygii aan dhalay hilib maysan cunin marka maanta waxaan jeclahay bal intaan hilibkan inaan u aruuri kadibna bal aan yara u shiilo bal uun xataa carafkii hilibka inay helaan odayga arintii inuu intuu la fajacay kan naxay ayuu wuxuu galay meeshii maaragtay waraan ladii meeshii mataqaan hilibka lagu gado kadib nimankii meesha jooga buulaha wuxuu yidhi haweeneydan sanad igu dhuftaa usbuuc walba haddii hilib asiisaan meeqa waaye bay u sheegeen lacagtii buu siiyey maamaduu ku soo noqoy yidhi meeshan hadda muddo sana ilaa hadda sanadka soo socdo waxaa samaysaa hilib meesha ka qaado haweeneydu way farxaday way u duceysay markaa si qalbiyan ayay u duceysay waxay ilaahay waxa jeceysaa ku siiyo haddaad xanuunsantay ilaahay ku caafiyo bes saas intiri odayga waa uu baxay reerkiisa wuu tegey waa macsalamaday waxaa yidhi wuxuu noqday waddankii jarman qaliinkii baa la damcayn lagu sameeyo waad ogtihiin qaliinka ka hora dadka maxaa lagu sameeyaa baaritaan yaa lagu sameeyaa dakhtarkii markuu barkuu baaritaan ku sameeyey waxaa yidhi wuu yaabay markuu usoo noqday wuxuu yidhi isbitaalkee aaday dakhtarku wuxuu yidhi ninkii wuxuu yidhi isbitaal maan aadin dakhtarku wuxuu yidhi qaliinkii rabay inaan kugu sameeyo jaaba waa la sameeyey oo waxaa waaye qalbigaagii iyo meeshii dhiixay waxyaabihii xijirihii fadhiyey maaragtay tuubooyinka dhex fadhiyey oo dhiigga qaado waa laga saaray markii bal isha halkii aadin ninkii odaygantu madax roox u ceeri meel lama aadine laakiin allah subxaanahu watacaala ducadii haweeneydii ii ducaysa bu ilaahay maaragtay ii qaaday sheekadan maxaan u keenay qisadan oo dhabta walaalyaal maanta walaalayana way dhibaataysayin ma haysta maanta caawiyo aniga adigaa maanta u joogo haddaanu caawinno liban adduuni aakhira ay helina qisas kan dad badan baa jir maanta anaga xanuunsan dhibaataysan kurbaysan waxaad ogaataa haddaad sadaqa bixisid waxaas oo dhan ilaahay uu kaa qaadaya waxaadna ogaataa sidoo kale dadka dhintay umniyadooda ama rajadii waxyaaba ugu waaweynay jecelyihi haddii nafta lagu soo celin lahaa ma taqan walaalayaal waa sadaqada aayadda qur-aanka oo fii suurati lmunaafiquun ilaahay nuux uu noocad wuxuu yidhi waanfiquu mima rasaqnaakum war bixiya waxyaabi idiin siinay من قبل أن يأتي أحدكم الموت إنتو سنمتكين وي معنا لمشو فيقولوا إيرادو إيرادو ربي ربي لولا أخرتني هذا وحيد إيك هذا لما قال لي علي لهد لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكون من الصالحين إلهي هذا وإن يريك هذا لهد وقال لي علي لما وقتي سن لهد إلهي صدقاء بحين لها وحن كم نقول لها دتك وهو ناكسا مركا دتك لنتي وحيد إعلانها إن نفس الوسوع لي ويوحي بحيان مركا ما تتقضوا حنا مالا وحيراو yaraw maartii wax badnow ma lahan waxa jeefka maanta ku jira bixi walaalahaaga caawi ilaahay adiga noo ku caawina jazaakumullaah khayr jazaa assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.